siyaasi weyn tahay arrimaha Soomaaliya inta badan waad ka hadashaa doorashada Soomaaliya soo jirta markii afraad dib u dhacday xubno baarlamaan oo beesha caalamka ay yiraahdeen ayaa jirto in la ogolaan doono madaxtinimada u codeeyaan dad baa ku dhintay Kismaayo doorashada darteed cadaad qof baa lagu dilay rabshooyinkaas dhan dhacay soo ma muuqato in Soomaaliya rajabeel ay ka jirto shacabkuna ay maaragtay rajada ay ka muujinayaan aad u yartay markii afraadna doorashada dib ay u dhacday waxa waaye maama waxa jirta af Ingiriisi oo oranaysa ninka doqonka waa ninka fal intuu sameeyo ku celceliyo falka asage natiijo ka duwan mid u soo baxaysa markasta inay ka sugayeen ay ka soo baxdo oo ka filanayo a fool is somebody who does an act and keeps on repeating it expecting a different results or different results macnaheedu waxa weeyaan god baa laga qaninay lugti baad ku celinaysaa haddana adoo isla marka dambe lagama qaniini doono maski uu ka baxay mise uu dhintay leh Soomaali dad maaragtay taariikhda ka faa'iideysanayo ma aha Soomaaliya 47 sano laga joogaa markii ay ku bilaabatay masiibada iyo dhibka hadda ay ku sugan tahay waa markii nin madaxweynaha lagu dilay magaalada Laascaanood oo nin askari ilaalinaya isaga inta qori la hor istaagay oo ku tiriyax badan ninka wuxuu ninka u dilayeen waxa weeyaan doorashadii baarlamaanka oo markaa dhacday yaa nin asaga qaraabadiisa ahaa meesha hadda gobolkan hadda bari la yiraahdo oo Puntland kamid ah laga shubtay codki Cabdirashiid Ilaahay uu naxariistay nin ahludiin oo dhibkaas iyo waxa aan ku jirin buu ahaa laakiin dadka ka shaqeynaya SYL Somali Youth League ayaa ku kacay falka asage isla iyaga ku kacayaan falka xukunka markuu Cabdirashiid la wareegay doorashada ugu xalaalsaneed oo ugu qiimo badneed oo Afrika ka dhacdo waa midii uu xilka kala wareegay Cabdirashiid ninka la oran jiray Aadan Cabdalla Usmaan doorasho xalaal baa dhacday waa laga badiyay nin kasta codkii uu helay oo dhabta ahaa ayaa loo xisaabay markii laga badiyana sallig intuu galiyay xukunka wareejiyay nasiib xumo 2 sano ka dambe dadka ka shaqeynay yaa waxay bilaabeen ay shubtaan codka la shubto marka fidnada waxay ka bilaabatay cod la shubto haatan waxaa dhacday Soomaali inay ka dhacday doorasho aanan weligeed adduunka meel ka dhacday aanan jirin dad yar baa la soo wadanaya nin baa la ansixinaya wax aan jirin baa la isku magmoogaya dadkii xamar joogay iyo hadhow aniga dooran doona madaxweyne soo nin kasta u gurahiyay waxaa ka dhacday doorashooyin wax lagu tilmaamo oo maxay ahayd way dhaaftay marmar baad xornaysa way xuntahay waxan xumiya u gafin maxaa wixii ka soo xun maxay tahay madaxweyne baarlamaanka Soomaaliya iyo tadakhulaadkii ajnabiga ay ku sameeyeen tadakhulaad aan caadi ahayn yaa lagu sameeyay oo waxa weeyaan wadamihii jiraanka ah yaa lagu ordahay laga doonayaa in maartay kalsooni laga ansax oo wali gabre baa dhaxawda oranaya hebel ha soo galo ee hebel baan anaga rabnaa ee hebel baan anaga rabnaa sheekadii way ku jiraan wali fahamtay Soomaa marka xildhibaanadii oo dhan waxa weeyaan dad ay dadka wataan nidaamkii loo hagaajiyay goboleentana waa sidii aniga hadda ka hor 2004 ayaan qoraal dheer aan ka jeediyay oo ahayd Soomaaliya in lagu sameeyay wax la dhahay disintegration of state and society qabil inta la isku dilo ee burburi gabigeeda mujtamaci uu burburaya balkanization in la dhahdana waad garsama haddana marka la dhaha marka ugu dambaysa ay noqoto in wixii oo dhan bal la laqo waad faasama to be divided by the countries in the neighborhood hade wala isku diray dadkii qabil bay noqotay oo loodiyaa la hagaajiyay nin kasta oo dhanba ijaazada wuxuu doonanayay sidii bariga hore waqtiga ay hore jiri jirtay ijaazada ninka weliga loo tilmaamaa loo doonan jiray adisba ijaazada loo doontay 5 gobol baa la hagaajiyay ma 5 baa soo lix horta 6 waay waa 6 baa la hagaajiyay mid kasta badda uu ku xiran yahay mid kastana Ethiopia xuduud la leh waa fahamtay Soomaa mid kastana Ethiopia xuduud la leeyahay macnaha waxa weeyaan waxaa la hirgelinayaa qoraadii hore uu yiri Haile Selassie there is nothing called a Somali nation these are just tribes who are part of the Ethiopian empire imperatoriyada Ethiopia bay kamid yihiin uu yiri waad fahamtay Soomaa marka Ethiopia maadaama ay bad haysanin Eritrea ka xiran tahay mid kasta in toos
loo hagaajiyo dissolution waxay ahayd disintegration of state and society balkanization la sameeyo gobol loo hagaajiyo dissolution marka dambena la sameeyo la laqo marka hadda waxa weeyaan wixii scriptigi un bay weli lagu jiraa Soomaaliya doorasho kama dhicin mana la sugayay inay ka dhacdo mid xalaal ah waa laga badiyay marka hore odayaal salaadiin baa wax magacaha soo qorqoray hadda waxa la yiraahday guddi baa qoraya ee dad content economy ah maxaa loo maxay ka soo kale laakiin ninka uu tagay content economy soo qoranaya أنا دار ربط إنتان استجان قصة قرنا كنت كرايتيريا جي سيستم كله قصة قرنا لها لا مسمين ننكستر حالي إرجاديسة إرجادو وكان صدق مركا كيل الله روح نوعي إرجاد سيد كلي وسوقرتي وكان صنيع خلدات بكر بعي سوماليا خلدات كيرا وحاويان ولي وحكون فكرة حتى تاريخ أنتو فهموا ورشلي وحكون بربرني عضلك على شبته عفرت انت توصل كده مع دي اندوني ان نكون بربر كده ميليتري بهدنا ماضي نين ميليتري ها اوسك ودني ها لكن دي ميليتري ما بوحين كره ماشي شبلك وددك لا سو دورتي ما هن وددا لا اسق ودني بها المهمه waxaan ku soo wada waxa weeyaan Soomaali waa inay taariikhda fahamtaa waa inay mu'amarada gobolka jirtay fahamtaa waa in qarankiisa dib loogu soo celin lahaa oo sharaftiisana loo sugi lahaa oo shakhsiga aan loo xisaabtamin ilaa madaxweynaha imaanaya جمش إنه بحسوس كده يا كوكلا إيمانية إنه بحسوس كده يا كوكلا إيمانية ضد كم عيال وذبحي نكس نارس بليه وما سنتح هذا وما سنتح